waxaan idhi xanafti iyo kulaylkii foosh iyo xanuunkii xarba dhabashadaadii codku kula xabeebsaday xumad iyo wareerkii xididada jidhkaagiyo xubnahaaga hooyooy wixii aan xanuun baray ama oonta kaa xidhay miyaan xalay ta jiifsaday soo ma gelin xusuustu xanjirtaan ka beermaay xabkii layga buruushaay xigsintaan ku ababaay xaruntii jidhkaygii iyo xundhurtaydu taallaay inkastaan xuskaagii iyo isku dayay xaqaagii xanjeerkaaga oo qura xurmadiisi maan gudin xubigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiiyo xooluhu ma gooyaan saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay jannadii iyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay xarragada adduunkiiyo xiisahaygii baa tahay sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan nabsaxaaba lagu dayay aniguna xilmaan gudan xajka hooyo mangey xashashaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray xubigii iyo kalgacalkii iyo hadalkii xidaysnaa xiisaha jidhkaagiiyo sidaan ugu xadrayn jiray ama aad xanaanada hooyo iigu xeerayd adaan taada xaalayn sidaad ii xasuusnayd alluunbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii hooyoy xumaan iyo xanuun eebba kaahay xaqiraadna kuma bado xafidaad ku noolow dadku kuu xigaal noqoy xasad eebba kaa dhowr qabrigii iyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo xawdkii rasuulkiiyo janno iyo xariir mudo